doorashooyinka arimaha doorashooyinka runtii waan soo talagelin maanta inaan wax badan ilaahdo sababtoo ah xisbi ahaan iyo isbahaysiga mucaaradkuba maanta waxay ka soo saari doonaan magaalada Hargeysa go'aan cad oo ay ka qaadanayaan maxay ahayd shalay toole baaqi ay soo jeedeen. Horta waxaad ogaataan waxa dhacay shalay toole guddigii doorashooyinka qaranku waxay inoo cadeeyeen inaan doorashada ku dhacayn xilligeedii oo ahaa 26 June. Maadaama aanay doorashadu ku dhacaynin 26 June, taas waxay caddaynaysaa inay burinaysaa in hadalkii ay xukuumaddu mar walba ku hadli jiray ee madaxweynuhu ummadda la soo horjeestaagay ee uu yiri maalin laygu dari maayo inuu beenoobay, kuna fashilmeen inay doorashadii waqtigeedu ku qabtaan. Waad ogeydeenoo xisbigii mucaaradka ahaa ee kulmi markay ahaayeen cid ka hanjabaad badnayd, cid ka degdeg badnayd, cid ka mucaarad badnayd, daadeer may jirin. Shalayto iyagay ahaayeen kuwa ka xanuunsanayay ee ka qaylinayay in doorashada la kordhiyo. Maanta markay kursigii isku haleelaan ay fadhiisteenna waa kuwa kordhiyay. Wixii aan ku qaylinay mucaaradka ayaa rumoobay. Waa kuwii dhowr jeer yidhi anagu doorashada waqtigeeda waan ku qabanaynaa, been qaawan iyagoo dadka la soo hor istaagay. Ilaa 2013 baan barasaska ama maaragtayay aan bilownay si doorashada waqtigeeda ay ugu dhici lahayd. Mar walba dowladda ay caqabad dhigaysay, mar walba shallaafo u dhigaysay, mar walba dhibaateynaysay, wax kalena uguma dilaa inay doorashada kurdistaan bay doonayaan. Dadaal badan bay xisbiyada mucaaradka, madasha wadatashiga, iyo beesha caalamkuba ee ina danaysa arrimaha doorashooyinkii Soomaaliland ay sameeyeen. Waraaqo fara badan baa loo soo diray, laakiin dhagjal umaysiin. Mar walbana waxay ku adkaysanayeen inay doorashada waqtigeeda qabanayaan, laakiin aanay qaban. Haddaba diiwaan guddigii doorashooyinku anigu iyaga lagaa imaa doonimo shaqadoodii qabsanaya, timetable-na way soo dhigeen. Laba mid ayaa meesha jira: timetable-ka doorashada wixii laga yeelayo, iyo 26 June kadib wixii la yeelayo. Waa labadaa qodob weeyaan. Kolay, tan waa fikraddayda weeye anigu aan ka hadlayo xisbi ahaan positionkiisa. Isbahaysiga mucaaradka ayaa runtii aad uga hadli doona, laakiin waxaan isla wada qabnaa labada qodob ee ah 26 June iyo timetable-kan ay commission soo dhigay 26 June. Madaxweynaha waqtigiisa way ka dhammaatay 5 sanadood. Anigu sidoo oran mayna dul bal kaga soo saarayna ama burbal kaga soo saarayna, laakiin waxa weeyaan madaxweynuhu waqtigiisa uu ka dhammaaday. Madaxweynana uma aha ummadda Soomaaliland, contract baa la siiyay 5 sanadood. Wixii la yeeli lahaa intaa doorashada lagu qabanayo in laysaga yimaado weeyaan tala qaran laga yeesho. Hadduu madaxweynuhu diido ama ay dowladda diido inay hormood ka noqoto xisbiyada mucaaradka ama isbahaysiga mucaaradka u taala, wixii ay ka yeeli lahaayeen. Kaas waa qodobka. Oo markaa anagu 26 June waxaan aaminsanahay madaxweynihii maaha automatic ku dhisbaanu siinay. Hadday commission soo dhigeen iska juulkeedi automatic kurdis bal iska siiyey maaha. Midna waa wax iyagu shaqadooda bay qabsanayaan, midna wax 26 June laga yeeli lahaa weeye. Marka 26 June waqtigu ka dhammaaday, wixii laga yeelinayna waa tan la isagay. Taas waa taa. Qodobka kale ee ay commission ku soo dhigeen ee ay yidhaahdeen imika qalabkii aan duranaynaa ilaa intaa qalabkii iyo contracts-kii wixii baan galaynaa June baan dhamaynaa. June wax la gelayaa doorasho, wax la gelayaa Ramadaan. Ramadaan ka dib diiwaan gelinta galayna 4 bilood baan loo qaadanaysaa. November ayay dhammaanaysaa yidhaahdeen. Waa in wax laga bedelaa qodobkii hore ay dowladda oran jirtay 6 bilood ka hor waa in diiwaangelintu dhammaataa ay oran jiray. Ilaa waa kuwa xaggan ka kororsaday waa in dhammaataa doorashadaasi. Anagu waxaan oran lahayaa in nagaga dambeynin December, oo haddii ay dhammaato November daadar December bil gudaheed kaambeynka waa lagu geli karaya, waana la geli karaya. Uma arkaayo sababtoo ah 2016 wadan oo Afrikaana ayaa doorashooyin galaya, meesha caalamku wadamada kale ayay siinaysaa, Soomaaliya ka mid ah. Marka waqtigan inaynu ka faa'iidaysano kulba laynoo sheegayay weeyaan. Anigu waan kaasumar kaga bixi lahaa, laakiin mowqifka cad ee isbahaysiga mucaaradka ayaa maanta si wanaagsan usoo saari doona.
لكن سيدنا رميسان يوحى ويان وحي لقي يلام وقتك مركب مدحوين ودماضو ما هو اوتوماتيك اكستنشن بالسي واللي سيقول كردينية وإن اللي سيقول ما داوية تلقر من دولتكم بالقارة لسمينة ودورشة النو سميسة صوتا أنا قد دولت سيقول لك انت هاي حتى أنا ونك آمن بحمي ونما الآمين كرم ما هاي ندلك الدورشة حرة وحلالك السمية لما كادر كيسيد اي كلبا شلافين ايا كلبا ومدى وشيق ايا تشاوريكا ايو حقيقة كفو نمان أنا كأم مسنا هين دلك تورشك سمين كريان ومار. مركا هلك سام كده فيا هذا سؤال يو حسنا. كلاتو وحلقت دوني يا إني حيالي الشروط هي اللي وجد دوني يدورش ده ودي أقرب لها إني سمية شرع يقول حد جايا مدلح بلاد كهر إن أي حسب يد السميستان وشركوا دي قلها ده دورتان مرشحين توي قريب جلسة ترتنجا قلها مارتي ملحتوية ده واه مشرح حمد حوين هاي مشرح حجينك لا بد حسب يبا وبندق قل هذا كلام يعني معارك إسلامنا هاي وضني وان كلها ضلي وأنا وضيان سين لا شيء جن سيد أقول لك صعب ضل لكن حكومة ضيان أنا نقوله بيه.